ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa Muqdisho kula kulmay wakiilada beesha caalamka waxa uu kala hadlay sidii ay u fududaan lahaayeen taageerada dhanka dhaqaalaha iyo farsamooyinka hirgelinta doorashooyinka Soomaaliya. Maxamed Xuseen Rooble waxa wakiilada beesha caalamka la wadaagay heshiisyadii ugu dambeeyay ee doorashooyinka laga gaaray, tababarka loo xareeyay iyo jadwalka loo dejiyay habraaca loo marayo doorashooyinka golayaasha baarlamaanka iyo tan madaxtooyada Soomaaliya. ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa wakiilada beesha caalamka la yeeshay kulan looga hadlay horumarka laga sameeyay arrimaha doorashooyinka dalka iyo heshiiskii madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada dalka ay ku gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. kulanka ayaa sidoo kale looga hadlay ammaanka doorashooyinka, taageerada beesha caalamka ee dhaqaale iyo farsamo ee hirgelinta doorashooyinka dalka. markii kulanku soo dhammaaday, afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa warbaahinta la hadlay waxa uuna ka warbixiyey waxyaabaha sida gaarka diiradda loogu saaray kulanka dhex maray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha beesha caalamka. ra-iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu maanta la kulmay wakiilada beesha caalamka. waxaa ugu horeyn ra-iisul wasaaraha warbixin uu ka siiyey arrimaha doorashooyinka iyo horumarka laga gaaray iyo kulankii ugu dambeeyey ee ay yeesheen golaha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed. ra-iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ku celceliyey oo uu u xaqiijiyey wakiilada beesha caalamka in doorashadu ay ku dhici doonto waqtigoodii, isla markaana uu xoogga saari doono arrimaha muhiimka u ah sida arrinta qoondada haweenka. sidoo kale waxa uu sheegay in uu guddigii ay shaqo bilaabeen golaha wasiirada ee uu magacaabay dowlad goboleedyada arrinta gado oo ay hadda bilaabeen inay la kulmaan cuqaasha Muqdisho ay ka bilaabeen, sidoo kalena ay tegi doonaan sida ugu dhaqsaha badan meelihii ay quseysay iyagoo wada hadallada samayn doona. ugu dambeyntii wakiilada beesha caalamka hadla iyagana waxay sheegeen in dhinacooda ay garab taagan yihiin dadaalada uu wada ra-iisul wasaaraha, isla markaana ay gacan ka sii doonaan sidii doorashada ay waqtigeedii ugu qabsoomi lahayd. guddiga farsamada ama kooxda farsamada arrimaha doorashooyinka ra-iisul wasaaruhu magacaabay madasha qaranka ayaa waxa ay soo bandhigeen howlihii ilaa hadda u qabsoomay iyo heerarka doorashadu ay mari doonto iyo waxyaabaha qorshaha. sidoo kale waxaa aad loo ammaanay oo iyana la hambaliyey guddigii shalay ay doorteen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka oo iyaga laftooda goobjoog ka ahaa kulanka. wakiilada beesha caalamka ayaa taageero buuxda u muujiyey heshiiskay gaareen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka oo uu weheliyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. madaxda ayaa 29 Juun 2021 waxay soo saareen jadwalka doorashooyinka dalka, kaas oo xeerinaya in ugu dambeyn doorashada madaxtooyada la qabto 10 Oktoobar 2021. The agreed modalities and manner office and the NCC is key to our success. I therefore appreciate and thank the donors who have already provided significant support for the deployed. They will be deployed this week to the Secretary of State to start working the security base in areas. We need to show tangible evidence that elections preparation are underway. To be immediately mobilized and trained by a test team who consists of election experts. The agreed modalities and manner. Your presence here is a sign of your a team consisting of individuals who have experience by the head of the field during the last election. Mr. Abu Qatar. Okay, thank you.
working on these issues during the last election of 2016. And the Governor of the United, during the most recent NCC meeting that concluded on the 30th of June, the result of this meeting, we have completed the reconstitution of the election. You have all provided collectively was a contributing factor in May agreement remains a significant milestone to holding a transparent. However, this is the first step. Now that we have, which is one of the golden location in the Israel, this progressive remains an important priority for the government and the NCC as a whole to ensure representation within these committees meets the 10% of the votes. That can protect government political participation. The mechanism have been extensively discussed. The mechanism on the ground that will be further enhanced by the appointment of good has already agreed on the key issue with regard to the elections approved in the last NCC meeting. As a result, the NCC office and the NCC is key to our success. I therefore appreciate and thank the donors who have already provided significant support for the deployment. They will be deployed this week to the Secretary of State to start working the security base in evidence. We need to show tangible evidence that elections preparation are underway. To be immediately mobilized and trained by a test team who consists of election experts. The agreed modalities in a manner. Your presence here is a sign of your a team consisting of individuals who have experience advised by the head of the field during the last election, Mr. Abu Qatar. So we can see discuss I think a lot of